kutri kuteena oo shalay toole hawada loo mariyay kaasoo ahaa waxaan sali raad toona lahayn waxay ka hadleen waxaan macquul ahayn waxa meesha yaalayna wuxuu ahaa maayarkii hore degmada Boorame Madane Maydhane oo audit-ka qaranku iyo xeer ilaalintu ay ku hayaan lunsi hanti qaran oo $400,000 ah iyo wax ka badan oo mashaariica eedaysanaha iyo eedaysana kale oo xildhibaana oo hantidii qaranka ee degmada lumsaday wax cadna la hayo xil wareejin laga qaadayo xilkii loo sameeyay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Boorame intaasoo isa saaran ayay ummadda si kale ugu dhigeen hayb qabiil iyo waxaan loo joogin ayay keeneen goluhuna maanta tii ka ilbaxay waxaan u joognaa waxa weeye oo idinka arkaya imika halka cidii taagneedna waad ogtiin halkan imika inta fadhidana waad arkaysaan waxana meesha yaala waa sharciga ninkii difaacay ninka ma itaarona ninka ma weyna cid walba sharciga ka sareeya waxaan leenahay annagu sharcigan u hogaansanahay eedaysanayaashaasi kalfadhiga shalay loo qabanayay xilka xayoobinta ee ay dagaalka cadaanka ku qaadeen waxaan leenahay ummadda waxa leena sheegay waxa weeye ninka hantidiinii cunay ee ku tagrifalay ee hantidii la doonayay mashaariicaha in lagu qabto danaha gaarka ah iyo bakhaarada ku furtay in xasaanadaanu ka qaadnaan u fadhiina shalay toole waxa kale hawada linii mariyo dhan waa been hadday xarig noqoto ay mutaysanaysan de waa dambi uu galay hadday xilka qaadis noqotana waxa weeye dambi uu galay hayb qabiilna maaha nin xil xoog ku haysto xoog laga qaadayana ma jirto in badan baan soo jijiidanaynay oo soo wadnay hawlo badan tamar badan hadal badan aan soo galnay war maanta sharciyadii baa timid oo musuqmaasuq fara badan baa ayaa la helay halka dawladda hoose cidii wax kale meelaha kale waan difaacaynaa iyo hab qabiilnimo war waxaasi waxba kama jiraan cashuurtiini inagana laga soo ururiyay ee la rabay in wax lagu hagaajiyo haday maanta ay soo cadeeyeen audit-kii yiraahdeen lacag intaasa maqan war maxaad ku garab joogtiin dadweynaha reer Boorame waxaan leeyahay war waxaas waxba kama jiraan waxaan laga qaaday waa wixiini weeyaane annagana meelaha naga weydiisin oo tiraadin waa maxay waxana lagu kordhiyay cashuurtii waxana jirtay annaga waxba na weydiinine wixii maanta waan lagu helay shacabka waxaan leeyahay kaalayo cadeeyade oo waxa tiraadeen annaga wixii laga qaaday halkee la mariyay xeer ilaalintii iyo waxa weeye wasaaradii arrimaha gudaha iyo institutionadii waxa weeye shaqada ku lahaaba ay soo wada martay markii la isku keenay ee la isla gartay maayirkii hore ee degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane inuu eedaysan yahay musuqmaasuqayna ku cad yahay oo galay in xilkii laga qaado wasaaraduna ay roolkeedii qaadatay oo sidii xilka lagaga qaaday maayirka cusub ee loo magacaabay ee waxa weeye Cumar oo isaguna runtii hadda halkan joogana maayir looga dhigay waxa ka soo baxday saaka warqadaheedii ay ku waayihiin wasaaradda ka soo baxay shalay laga bilaabay inuu shaqadii waxa weeye ka tagay oo maayir ahayn oo waxa weeye hadda uu yahay maayir ku-xigeenkii hore degmada uu maayir ka yahay oo official ay soo baxeen haddana wax aan dhici jirin ay dhaceen oo saaka waxa weeye maayirkii hore uu shaqada yimiday taasi eedaysane waxaanu leenahay wax xaasi xukuumadda waxaanu u sheegaynaa gobolkani goboladii ugu fayoobaa buu ahaa Somaliland wasiirkii arrimaha guduhu wuxuu joogaa hadda Laascaanood haray wuxuu joogay Ceelaf Weyn waxa weeye sharciga oo shaqaynayn iyo nidaamka dadka oo shaqaynayn baa waxa soo dhan habeen walba dhaxanta u seexanaya gobolka wadal sharci baa ka jira maayir la bedelu leeyahay maayiro hore la bedelay kuwa kale la bedelay wax badan ba waxa weeye shalay la bedelay maanta la isaga bedelay oo bedel ku yimiday haddii kii qumbuliyadu ruuridaya la yiraahdo wasiirkii arrimaha gudaha dhaxanta hurday haddana halkan laba maayir maanta ay ka samaysmaan ceeb bay tahay hanti dhawrihii qaranka iyo xukuumadii iyo barnaamijkii inta leekaana fashilmayaan haddaan wax laga qaban barina ma soo noqon karaan
yacni waxa weeye waxay ku soo noqdaan oy maanta haddana wax kalaan baadhaynaa yidhaahdaan dee dadkuba ka dhegaysan maayaan war waxaan leenahay ayaan la jebinin hay-adaha dalka qaybahooda kala duwan ha la adkeeyo haddii gobolladu waa bayska la dhisi waayo oo baysku dumo madaxtooyaday soo gali madaxtooyada baysku markuu dumo ee tiirasha lagu joogaayo waa gobollada ee gobolladu ay burburaan ay musuqmaasuq la burburaan saqafka markay tagto saqafkuna uu soo dhacaya saas darteed madaxweynaha waxaan u sheegaynaa shalay raggii iyagu doorasho ku yimidee maanta doorasho inay ku tagaan ahayd hadday ku dhawaaqeen weliba oo intaasoo musuqmaasuq lagu hayo balaayaa dhacaysa maxay baa dhacaysa dee madaxweyne arrintaasi arrin waxa weeye la dhegaysta maaha weliba intaasoo kiis ku jira inuu haddana ninkii intaa kale ku sii daro maaha odhad baan shaqaynayn xeerlaalidan baan shaqaynayn golo deegaan baan xataa shaqaynayn muxuu ka shaqeey waar balkaale waajibaadkiinii shaqo guta markii la yidhi intayadii sharciga iyo u dowladnimada u dhagal nugnayd ayaanu soo dhaqaaqnoo ku imanay arrin shalay halkan degmadayada ka dhacay waxa weeye golaha waa loo yeedhay oo waxaa loogu yeedhay waajibaad ka mida waajibaadka qaranka ka mida loogu yeedhay annagu cidna maanaan erganayn maayarnana maanaan erganayna laakiin waajibaad qaran baan fulinaynay waajibaadkaa qaranka oo ahaa in mas-uulka degmada markuu musuqmaasuq lagu helo in golaha laga soo dalbado in xasaanadda iyo xilkaba laga qaado intaa mas-uuliyaddiisu in laga qaado ayaan shalayna noogu yeedhay kadib waxaa dhacday in maayarkii degmadu ee hore uu sii galay maxay ahayd fadqalallo kale waayo golihii uu sheegay been kicin dadweyne uu sameeyey isagoo intaa ka hortegayey dee musuqmaasuqa lagu heray siduu kaga hortegi lahaa golaha deegaanku way mahadsan yihiin intii raacday waxa weeyaan waxaan leeyahay golaha deegaanka kusii fogaan maaye war shalay waan ogeyno dee musuqmaasuqan inuu jiro waan iska ogeynay war sharciga u hogaansano oo waxa weeyaan yaan laynagu guurin baan leeyahay anigu waan is wada ognahay meeshaa waxaa ka jira waan ognahay in badan baan ninkaasi inuu hawlo ku jiro aan ogeyn ilaahay hadduu inoo keenay maxay ahayd dee cid inoo caddaysa wixii uu galay ninkaasi iminka lacagta la sheegaya waa $400,000 lacagta ku dhex go-anay lacago kaleo iminka ilaa bannaanka yaallaa jira oo mashruuc ahaa oo gacmaha lagu haysto ilaa iminka aan la fulin qashinku ka mid yahay musuqkaloon halkan baaq uga dirayaa hanti dhowrka guud ee qaranka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo xeerlaalinta qaranka waxaa jira eeddaa muddada soo socotay iyo baadhistaa muddada soo socotay waxaa ku xidhan nin shaqaalaha ku xidhan oo jeelka hoose loo gudbiyey kol hadduu sharcigii shaqayn waayey baadhiddii aad ku daasheen eed muddada ku soo noqnoqonayseen sharcigeegii hadduu shaqayn waayo u maydhana maanta ba dibadda joogo inakaanaha la iska soo daayaan leenahay madaxweynaha qaranka waxaan halkan uga gudbinayaa hanti dhowrka guud maxaad u magacowday haddaad kolna joojinaysid kolna fasaxaysid maxaad u magacowday madaxweyne rabbilcaalamiin ilaahay baa mahad leh waxa weeye kolley xildhibaanadii iga horreeyaa ka hadlay arrimaha mucdoodii haddaanu nahay golihii deegaanka degmada boorame in badan bay dee rekoordiska warbaahinta ku jirtaa waxaanu ka qeeliynaynu ka hadlaynay musuqmaasuq baa dhacay waxaasaa la sameeyey waxaasaa dee xaqii baa noo yimi haddaanu nahay golihii deegaanko wixii aanu sheegaynaba markhaati yeeshay in badan dadku markay dib u milicsadaan waxaa ku jira miidhiyaha ee xildhibaanada xataa rag qaarkood shalay garab joogay qayligii 3 sanaba waxaan leeyahay wixii baa markhaati aanu yeelno waxaanu sheegaynay horta rag run sheegaya baanu noqono markhaati baanu yeelnay musuqmaasuq waanu sheegaynay waa kaa hanti dhowrku helay waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladnimaday foolxumo ku tahay nin dembi galay oo gelinkii hore wasaaraddii lasoo diro layidhi xilkii ka soo tiri in haddana gelinkii dambe la yidhaahdo maya u kaasha waxbaa dhiciye dee nin kasta oo xunaayba dee waxbaa la samayna waaba kaartaba
taasa dowladnimadiina socon mayse dowladda waxaan leeyahay amarka dowladnimada dadkay dan u tahay dalkay dan u tahay ummadday dan u tahay war dowladnimada ayaan la jilcinine dowladnimadu sideeda u shaqayso waxay sharaf dhac ku tahay waxay foolxumo ku tahay waxay farfoolxun ku tahay cidda maamulka maanta haysa ummadda mas-uuliyaddeeda cidda haysa cid hanti dhowr soo eedeeyey oo la yidhi ha laga qaada xasaanadda iyo xilka in ay yidhaahdaan waxbaa dhiciye u kaaja taa waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta dowladda ugu sarraysa in dowlad la'aantii bariga somalilan ka jirtay loo soo raray galbeedka somalilan nin walbana uu xilka uu tago auna ka degi doonin oo uu qabiilkiisa iyo kaartadiisa iyo farsamadiisa ku fadhiyi doono shacabka reer boorama oo ardiyadda iyo cashuuraha bixiya waxaan u sheegaynaa annaga oo lilaahi ah dadkii u dhaartay ah in hantidoodii la caddeeyey aan sheegi jirnay in la musuq maasuqay haddaba maxaa inala gudboon waxay nala gudboon inagoo hor ilaahay u gurmanaynaa inay fadqalale la samaynin in laga hortago inay cashuur dambe inaga lunto taasina waxay ku suuro galaysaa inay dowladdu xilkay qaaday ummadda u guddo oo laga qaado ciddaa musuq maasuqa samaysay golaha saaxiibaday ah oonu isjecelnahay rag badan oo aan maaragtay aad isku jecelnahay baa meesha wada joogay golahana dee waanu wada walaalahay laakiin wixii aan sheegi jirnay sida xildhibaanada hore iga horreeyba sheegeen ayuu odhad soo saaray oo xisaab lagu helay waxaasi inuu meel saarmaan jecelnahay haddii kale waxay u ekaanaysaa muuqaalku inaan musuq maasuqa iyo hanti lunsiga la qabno oynu inaguna hanti lunsannay bismillaahi raxmaan raxiim awalan ilaahay baa mahadleh halkan shirka jaraa'idee xildhibaanadu ay ku qabanayeen waxay dulucdiisu ahayd madmadow shalay ka soo baxay saxaafadda oo dadka fariiq qaldan la gaarsiiyey iyo madaxda qaranka waxa weeye waxaan halkan dadka uga caddaynaynaa maayar iyo ku-xigeen is haystay may jirin golo deegaanoo is haystayna may jirin waxa weeyaan waddanku institution buu leeyahay ama shuruuc buu leeyahay eed baa ku timiday gudoomiyihii hore golaha deegaanka mudane maxamed xuseen meydhane iyo qaar ka mida xildhibaanada oo lunsi hantiyada hay-adaha sharciguna dee way madax banaayiin authority baa loo siiyey inay shaqadooda qabsadaan waxa meesha loo fadhiyey waxay ahayd keliya eedaasi in la fuliyo oo maadaama sida warqadan ku cad hadda xildhibaanadu ay ka hadlayeen sida ay ka hadlayeen xildhibaanada hore ee hadlayba warqadan awbaro saabku soo qoray iskamuu qorin wuxuu tii raacay warqadda ka soo baxday xeerlaaliyaha guud hantidhowrka qaranka iyo tan wasaaraddu ay soo qoreen isagoo taa tix raacaya oo fulinaya shaqada iyo waajibaadka qaranka amarna ka haysta wasiirka oo la soo hadlay ayuu fuliyey shaqada tan ma ahayn wax golo deegaanis haysto ama maayar la doorayana may jirin maayar la doorayana ma jirin qaar ka mida golaha deegaanka oo waxa weeyaan golo deegaan baa guud ahaan la isku yidhaha hadday maayar tahay iyo hadday xildhibaano tahayba marka waxa weeyaan maayarka iyo xildhibaano la soo eedeeyey hawshooda ayay u fadhiisanayeen yeedhis baana loogu yeedhay maayarka iyo xildhibaanadii eedu hayhaysay dabadeeto markaa waxa dhacday in laga hor yimida sharcigii amar diidda la sameeyey laakiin may ahayn golo kala qaybsan iyo maayar iyo ku-xigeenis haysta hay-adaha dowladdu wixii ay soo saareen laamaha sharcigu uunbaa la fulinayey marka haddii tii la hor joogsanayay haddii la fulinayna waa wax u yaalla laamaha ee sharciga iyo kuwa amniga iyo xukuumadda u yaalla weeyaan waxaa loo fadhiyayna waxa weeyaan sharciga in la fuliyo mana taallo in la sameeyo midda inta maayar saxiix laga joojiyo kusimihii oo sharciga siiyeyna sharcigii la siiyo de taasi waa hala isdilan weeyaan laakiin xildhibaanada waxa weeyaan maanta way u cuntami weyday waxaan meesha ka dhacay marka waxa weeye sharcigu hadduu shaqayn waayna sharci darrada shaqayn wax is haysta iyo golo islaynaya iyo dad islaynayaana ma jiraan meesha tan waxa la isku qabtay waa sharci uun sharcigaasun baana la fulinaya xukuumaddaadana fulinteedu u taallaa marka waxa weeyaan sharcigu ha shaqeeya baan leenahay xukuumadda annaguna waxa weeyaan waxaan taageersanahay waa sharciga weeyaan cid is haysata iyo campaign meesha lagu jirayna ma jirin waxa laga dhigayay in cid xil kursi laga qaadanayana meesha mu oolin sharcigaasun baa la fulinayay tixraac bayna warqadan kaga soo baxday xafiiska barasaabka isagoo tixraaciyata wasaaradda ka soo baxday sharciguna sidiisa ha u shaqeeyo wax dhibaat u dhacayaana ma jiraan laamaha amniguna shaqadooda ha qabsadaan booliiskuna ha iska daayaan cagajiidkoo shaqadooda ha qabsadaan